انتر ميلان وانا قانا دي شحد اي كل شو تري اون ذا باك وي اني مره ودرب ماجستير واخا وي عدو با كنا كوخداس ان ما دام اني اوسو بدل سيريا مدريد مولي تشابيو مقاس كودي عاون ولا بدل يا وركو عاد يحسح ساعدة بريغا أفريكا وحا مقالة إسطنبول دركة تركيا غارحانا غرونكا أتا تركي أولمبيك استياديوم كقب سومي دونتا عيار فينالا أما كما دميستا عيار تنو أح فينال كي جاميوس ليغا أيا وحا إسكوسو هرين نادياشا كلاه ماجيستر سيتي إي إنتر ميلان ayartan ayaa hadba kii badiyay wuxuu ku guuleysan doona koobka Champions League Manchester City hadii waqtigu saacido ay koobkan ku guuleysato waxay u noqon doontaa markii u horeysay ay koobkan ku guuleysato halka Inter Milan ay u noqonayso markii afraad shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ku nool dafaa caalamka ayaa siyaabo kala duwan u saadaaliyay natiijada kama dhameysta ah ee ciyaartan shacabka magaalada Boosaaso ayaa noo la dhaqaaqay magrafoonka Sahal Cable TV waxaana wax ka waydiinay saadaalinta kulanka weyn ee caawa بسم الله الرحمن الرحيم وا محمد عبد الحريد مركان هوري دي عيارتو فينال وحوم علينا يا دي ماستي وحوي كوخ اود بدن لكن ام علي ما كلن كانوا كلن افضان دون انه يحي انتر ميلان وانا قانا دي شحد اي كدشو تري اون ذا باك وي مركا يلاوا غدال او متقانا دو اي تري marka waxa uu maleynayaa in ciyaarta saddex xilli dambe lagu kala bixi doono ay la tahay ama sagaashan taqalas la aad doono marka ciyaar fudud ma noqon doonto marka aniga ahaan waxaan qiyaasayaa in hal iyo ebar ku dhamaanato Man City caawa ciyaar baa wax ka dhacaysa dalka Turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul waa jaambiyoonkii finaalkii wey wuxuu dhacaysa Manchester City iyo Inter Milan marka hore soo dhaweynaynaa Sahal Cable telefishinka caalamiga ah haddaan saadaaliyo ciyaarta caawa dhex mareysa Man City iyo Inter waxaan gool u rajaynaynaa kooxda Man City oo markeedii ugu horeysay champion-ka ku guuleysanaysa caawana ay ugu dhowdahay inay ku guuleysato champion-ka ciyaarta waa saadaalisay Manchester City baa gool u rajaysay awooddeeda ku qiimeysay mise nasiibkaas ka tirwada ka saay may awooddeedan ku qiimeynaya maxaa yeelay waxay ka soo adkaatay naadiyaal aad u waaweyn ka soo adkaatay oo horyaalada Yurub ugu awooda badan marka waxaan u maleey waxaan ogahay inay naadiyasha kalena ay ka adkaan doonto oo sax ku qaadi doonto hadaan kulankan saadaaliyo caawa City iyo Inter Milano waxaan u maleen doonaa caawa in ay City ku guuleysan doonto jaamiyoonka inkastoo taageero ahayn sanadkan ayada waxa weeyaan awooddeeda lama dhaleysan karo champion dad badan bay soo reebtay Real Madrid bay soo reebtay Bayern Munich bay soo reebtay walaal run ahaantii waxa la dhigi karaa naadiga maanta ugu awood badan waxa weeyaan waa City oo champion ku cad cad inkastoo naadiga ayda ka soo horjeedan aysan dhaadheel ahayn oo talyaani yahay asna oo dhinaciisana asna ka socdo oo guul u socdo walaahi billahi horta aad iyo aad buu adag tahay kulankaas hadda saadaaliyo waxay ku dhamaan doontaa ergooroyn bal isla adeeb dabareej ku dhamaanaysa بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Ibrahim Cabdi Xan dabcan hadii aan ka jawaabo su'aashaada Man City iyo Inter Man City waxaan ugu dhihi lahaa koobkeeda qaadaysa aad buu awood badan tahay waydii waqtigan balaayriinta ay Man City haysato oo balaayriin aad u awood weyn oo dalal iskuma barbardhigi karo inkastoo jiro wax nasiib la yiraahdo marka insha Allah caawa saadaalinteeda xitaa lagu waawatayo 2 euro ku saadaalinaya kulankaas Man City oo koobka u qalanta oo ku guuleysanaysa de wixii qorana xagga laba ka qoran yihiin oo deen natiijo dambe hadii soo baxdo insha Allah marka Real City waa lagu nahay guul baan rajaynaynaa insha Allah Cabdiraxmaan Cabdullaahi Mirwar baa inta saal kibal boosaas adeega mushaar bixinta payroll system ee bankiga Salaam waa adeeg kuu sahlay inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay waqti kugu qaadan lahayd mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyo jooga goobaha shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaar diridda aad dirtay aad ka heli kartid isla markaana aad daabacan kartid